دين يا مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعاد كسر واتان وروحي ضل كان جاري واتكلس إنسان التلفيش كعالمي جاء جمهورية جيبوتي ورك يقع وانا وحى كم دقى وعلى وقبة دوسى دكتور نمدا جيبوتي وكل حاجة صين إسكاء لكن الترجمة هي إسكاء شيا كده حيا دوسى جاسية جامعة بير ماري كتالا ضل فرانسيسكا فرنسيسكا. روجان تدولا دبلنتي يعيارها أي حليل

kadib markii uu martiqaad ka helay guddoomiyaha arrimaha islaamka ee dalkaasi doctor maxamed gormes wasiirka waxaa ku wehelinayay booqashadani la taliyayaasha kale ah shucayb adjel iyo cilmi cabdilaahi cadar wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo hantida waqfiga iyo wafdigani uu horkacayaba intii ay joogeen dalkaasi turkiga waxa ay la kulmeen كحجين كاريز الوزارة هادل كاسي الدكتور أمر الله وحين كود هادلين حرير كونك سنة كده حيا لبدا دل يهبكي لوسي حوجيني لها السيدو كلا سيدي ودل كاسي وغفر لها اللان أو غفر لها حافيس كا وكالة دا أوقا برسن تركي كا إسكاشي كا إيهور ومركا عالمي كا مركا لصوغا كا مر كا بيتي كا وغفر لها جمهورية جبوتي

لو أديك سدي قاري لقى سو بحية وحياة بها قرحة مانتا فيلا سوماليا ويكو قروين الدور قاف كنا دعوة عمن غار كلا ضدك هذا بكو قروين ويركاسي وح كم ده أسكري درجة دي سو يهيد كبرال شيف أو كتر سنة أيضا كبوليس كا الجمهورية الجبوتي وحونا وقابل سنة سفارة الجبوتي سوماليا حق أمانك مرحوم كاسي ومجيسو أها محمد جامع آدن هدبا وير كاني وحا شيكتي إنو, إنو الشباب وزير كاريما هدي بدا يسكاش عالمي جا أنا حكومة مدن محمود علي يوسف أي آه سو كوها لي يمجي كي يمجع حكومة دابا وحا ودريا تاسي تيرا يلا كويسكي يا قرابة وكبحي مرحوم كاسي الله أن حريستي محمد جامع isagoo gudanaya waajibkiisii wadannimo wasiirku waxaa uu rajeeyey marxuumkaasi iyo dhammaan dadka halkaasi ku geeriyooday inuu ilahay ka waraabyo janooyinkiisa inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun iyadoo qeyb kaah iskaashiga ka dhaxeeya dugsiga dhakhtarnimo ee jamhuuriyadda jabuuti iyo jaamacadda bierre mary eeyada ku taalla dalka faransiiska waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee kulan xagga sayniska ah una waxaana hormood kaahaa ka ahayd wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista faallada warkaasina waxay noo soo eegay wariye xasan cilmi xasan buubuu dugsiga sare dhakhtarnimada ee jabuuti oo hormoodu ka yahay duwanyaan docor cali bare iyo agaasinka dhakhtarka guud ee belt waxay qabanayaan fadhi cientifiga oo ay ku martiqaadeen rofesser francois laqen oo doodaha cilmigaasi iyo keyxidda scientifiga caafimaadka isagoo aqoontiisa halkaasi ka bixinayaan profesor francois laquen oo ah guddoomiyaha asaasaha xidhiirka cilmin baaridda ee dhinaca qalliinka dowlada faransiiska ama dalkaasi waa madaxa xafiiska hobital tenon de paris waxaana halkaasi u biirinayaa dhakhaatiirta fadhida iyo macalimiinta macadka sare ee cilmiga syniska khibradiisa ku aadan dhinaca dhakhtarnimada hadafka fadhigaasi waxa weeyaan sidii dhinaca maadada caafimaadka kahor loogu qaadi lahaa taasi oo ku saleysan cilmiga siniska qoraalka iyo warfaafinta وحنا شركة وياهاي أمد لو تمني يا معلمين تدوسي جم دسين درجبوتي دخاتير تو يكوى يكو أجانب كا أدي جوجا وحنا فرد جاسي قادني إن كبدن كونتون دخاتيرة وحنا وش جاي إن فرد جاسي و ياهاي دخاتير تو وين كوى كوا شرجيان En, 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 konnuhai, en, en, yalkan, an, lahain, in wixii khibrad dheeraad ah anagu aan xaggaas iyo rugcadaa ku nahay ama aan takhasusu leenahay aan u gudbino n waxyaabihii dibadda agu dhoofi lahaayeen sidii halkan aanu iman lahayn ooan wax u beeri lahayn dhakhaatiirta waaweyn e reer jabuuti kolba wixii lagu kala horeeyo xagga cilmiga kulliba caafimaadka ma dhammaado cilmigiisu ayaan anaguna ka hadlaynay habka daweynta sheeda iyo waxyaabo kale oo caafimaadka hor lagu qaaday dhakhaatiirta dhakhaatiir iyagoo ku takhasusay daaweynta xanuuno kala duwan ayaa booqday gobolka ubukh dhakhaatiirtaasi oo iyago kale ah doctor mustafa oo ku takqassay daaweynta xanuunada ku dhaca ubadka yaryar doctor mustafa oo isaguna ku takqasoy dhinaca dhalmada iyo doctor ciisa oo isaguna dhinaca indhaha ujeedada hadaba geedi socodkani caafimaad ayaa ahaa sidii loogu fidini lahaa baaritaano iyo adeegyo caafimaada haweenka xaamilaadka ah iyo ubadka da-doodu a udhea ka yar tahay shanjir

iyo dhammaan shaqaalaha xaruntaasi waxayna qeyb ka tahay istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan in takhasusaadka gaarka ah loo gudbiyo xarumaha caafimaad ee gobolada dalka gudihiisa agaasimaha guud ee waxbarashada mudane cabdallah maxamed xirsi ayaa guddoomiyey kulan howleed oo ay kasoo qeyb qaateen dhammaan agaas agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada asaasiga afaalada warkanina waxaay noo soo eegay weriye xasan agaasimaha gudida tacliinta mudane cabdala maxamed xirsi ayaa guddoominayay shir howleed oo guud ahaan agaasimayaasha dugsiyada tacliinta asaasiga laysugu yeeday agaasimaha guud ee dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan waxay ka hadleen arimaha dhinaca kaantiinka caafimaadka waxbarasho iyo doosiyeega is qoritaanada imtixaanada iyo waxqabadka ama dhaqdhaqaaqa cayaaraha iyo dhaqanka ee dugsiyadu ay sanad walba qabanqaabiyaan waxaana laga hadlay qodobo aada u kala gedisan nimca muuse migel ayaa iyadoo ka mid ah howlleada saaaree wasaaradda waxbarashada qaranka halkaasi kasoo jeedisay fikrado kale gedisan waxaana ay tahay dadka rug cadaaga ah ee wasaaradda waxbarashada gabadhan kale ayaa qudhadeedu iyaduna ka hadashay oo sheegtay ahmiyada waxyaabaha la siinayo waxaana macalimiintii waaweynaaha iyo نمانكا خبرادة أوله حق أقوان تا منه لا لايسكو ويدار سدي فكردها كلا دوان إيه كور حق تعالين تا وضا دا سيئة وحيها كلا دوان إيه أغا سميلاش دو سيئة إن خبرادها إيه أقوان تا لايسو ويدار سدو أو قدهان إسوين لوغا هالله ويسكو ويدار كاني أو اللي سويدين يهي سديفان تعالين تا أنوها جينا حلقة هالله سنت دنبه دولة جديدة عيالك كوبال لقرأيو سيبال لوك جلا إياه إسقلا ده ما جود كي وحق قرا أي دبعته كده إنك استول مودي إن تعلنتو جرتون مجلة ده حاجة أنا أكسدا أي إما كإسقلا مديهين أو للدالي مركا تانو ولا جف فيرسن دونا أول بشه مارس مدي حياة الغور جري تينا إما كوا حاولين دب با ما النظام بدن يلا دجين دونا أو تامن سويد دونا تقدم بسنا وحال إيجي عيال كمارك السنة كمارك يدوسيا شناد oo taasi dib ay u dhaceen xaggii waalidada warqadihii kuwii warqadaha laaamana kuwii kale kuwan waa lagu dadaalayaa si loo hagaajiyo wasaaraddana waa wa, wa, mahadsan yiin baan leenahay dadaalkuna kbanakolbo sinnadbo sinad kadabayo siyiii maaragtay fiicnaanay waxaa lagu qabtay maanta dugsiga sare lise <laughs> detaga maalin wacyigelin oo ku saabsanayd ahamiyadda ay leedahay luqadaha hooyo gaar ahaan soomaaliga iyo cafariga kulankaasi oo ay soo qaban qaabisay xarunta criben waxaa loo qaadaa dhigay dhalinta wax ka barata dugsigaasi in luqaddu ay tahay ta ilaalinaysa dhaqanka waxaana loo qabanqaabiyey tartano ku saabsanaa dhinaca qoraalka iyo akhriska ee luqadahaasi ujeedada hadaba wacyigelintani ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa luqadaha ahooyo beritolena waxaa loo qaybini doonaa dhalinta iyaga ku guuleysta tartanadaasi abaalmarino kadib waxaan waraysanay qaar ka mid ah ardaydii iyagu kasoo qayb qaatay munaasabadaasi oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin qabaqaabada kulankani kor loogu qaadayo luqadaha hooyo

iyadoo qeyb ka ah isku diyaarinta ka qaybgalka horiyaalka africa ee tennisde taabulka loo yaqaano ee miiska dushiisa lagu ciyaaro lagu ciyaaro e ka qabsoomi doonaa bisha mars ee nagu soo eedan dalka marok xooghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha iyo xidhiirka jabuuti ee ciyaartaasi ayaa iyagu qabanqaabiyey tobabar ay ka faa-ideysanayaan dhalinta uga qeyb qaadanaya dlka horiyaalkaasi tartankaasina waxa uu ka socdaa xarunta tababarka isboortiga ee gobolka cali sabiix tobabarkani waxaa lala kaashaday xagga farsamada khabiir caalami ah oo isagu ha udhashay dallkaasi shiinaha tobabarkani ayaa loo qabanqaabiyey tobankii dhalinyaro ee iyagu ku wanaagsanaa ciyaartaasi tennis de taabalka loo yaqaano oo iyagu ka kooban shan wiilal ah iyo shan gabdho ah sidoo kale dhalintaasi ayaaiygu ka qeyb qaadani doonaa ciyaaraha dalalka iyagu kulaala badweynta hindiya iyadoo qeyb ka ah tartanada kubadda cagta ee kad mars lagu magacaabay ku aadan isku diyaarinta xuska sanad guuraha shan iyo soddonaad ee kasoo wareegay xilligii la asaasay xisbiga r b b kooxaha hadaba kubadda cagta ee unugyada xisbiyadaasi ee xaafadaha xayaabley iyo sheekh muuse ayaa shalay ciyaari ay dhex martay afaallada warkaasina waxay noosoo eegay wariye xasan cilmi tartamada kubadda cagta u dhaxaynaya erbeebeyaasha dalka oo dhan unugyadooda ayaa si wanaagsan loola socdaa sheekh muuse iyo xayaab ley ayaa ciyaartii gabagabada ee deegaanka balbela rbbeyaash isugu yimaadeen halkaasi loo joogay mai kasocota wasaarad dalintiyo ciyaaraha caailada xaafada iyo gudoomiyaasa unugyada rbwanyatasd mid t jooga iyo gudoomiangisbiga r xaafadsayaabkoxood e ciyaartu ay dhex martay waxay aad ayaabley sheehmuuse oo final isgu yimda wanhkaasnt aakoxdayaablyo

كدي مركي بالبلان أي سيدي نغطي جبوتنا نغطي سيدي دي بالبلاء أي جب جباء مانطة إن مركا وحنا هاي وفينالكي وبنكوراج عيار تان عيار إني وعيار ولا تنمو كده حيس أنا كسيط أوردن مركا بدي أنا كله كي بدي أي موسى بدي ووهل كي جا الحياة بلي هدي بدي أنكو ولا فلسطين lakiن finaalku waa ciyaar aad markaad belbela finaal kaga itimaadid ciyaar fiican weeyaan maantana xafadan la cyaarna xafadda shakmusa wa cyaartooyi fiican way adag yihiin annakuna aan isku soo diyaarinay mak mac iian weli wax ma dhalan inaء الla dawan rajinna inaan qaadno oon tagno fiinaalka weyn aan la ciyaarayno bulcawsta ekiibka kasoo baxa bulcawsta e inaalagu ciyaari doonaal bisha sadeeeda bia mas lagu iyrdol inhaa de ciyarti ors artigaoodhiga maaha ciyaaro badanba loosoo digat gu xamaasad fiicnayd weyan maadaama maamulkii broolotigi la bedilay rag firurcoon meeshi yimaadeen marka ciyaartanna waa ciyaar fiican insaala rajinan guul keenno

xildhibaan umma iyo guddoomiyaha golaha <laughs> maamul xasan xuseen ciyaaraha gebagebada ee magaalada tajuura ayaa waxa ay noqonayaan kuwa sida oo kale lagu ciyaaray magaalada midnimada ee gobolkaasi cokaar munaasibadaasi furitaanka cayaaraha si qodobka si laga jaray waxay noqdeen kuwo si weyn ay uga qeyb qaadanayeen mas-uuliyiinta xagga brefekturka iyo kuwa kale ee ka socda deegaanka maamul goboleedka wakiilada wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa goobjoog ka ah cayaaraha si lagu dabayaqaynayay ama lagu soo afjaraya baan idhaahdee cayaaraha dhinaca heerka gobol waxaana uu sheegay tartankan anter anexigo in ay uga mahadnaqayaan badul xasan badulo badul wasaaradiisu so ay soo qaban qaabisay dowladda jabuuti mar kasta waxaa naga go-an in xagga cayaarahaan aada u xiiseeno xildhibaan ummah waxaay sheegtay sanad guuraha shan iyo soddonaad ee asaaska r b b in ay diyaaru yihiin in ay dakhil munaasabadda aada uga qeyb qaateen kooxaha cayaarahayana waa cubdi cadmars bay tidhi labada dhinac ciyaaro fiican ayaa u joogeen waxaan leenahay ha noolaatay r b bdu madaxweynaha jamhuuriyaddu ha noolaado waxaana uu sheegay geestiisa guddoomiyaha maamul goboleedka xasan xusein waa sanad guurihii shan iyo soddonaad ee rb beda sidaasi awgeedna cuubda catmars ayaa la wadaa dhallinta reer jabuutina way dhan yihiin meel kasta laga ciyaarayaa anexyada oo dhan waxaa kaloo uu sheegay nin kani in isaguna shan iyo soddon guuraha rb be da ay ku faraxsan yihiin ururka ciyaaraha duunta yaryar ee gacanta lagu wado ayaa qabanqaabiyey salaasidii aynu soo dhaafnay tartano ku saabsan ciyaartaasi ciyaartaasi oo lagu magacaabo canu aviron waana markii ugu horeysay lagu qabto tartano noocaasi oo kala ah dalka waanawaxaana lagu qabtay badda dooraale tartankaasi waxaa kasoo qeyb qaatay dhalinyaro iyagu xiiseeya ciyaartaasi ururkani waxaa gacan ka siiyey xagga qabanqaabada tartankani xagga amaanka ciidamada ilaalada xeebaha <laughs> iyo la taliyyaal farsamo <laughs> u dhashay dalkaasi maraykanka haddaba guddoomiyaha ururkaasi doonta yaryar ee gacanta lagu wado ee loo yaqaano canu aviron ayaa isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaban qaabada tartanka nuucan oo kale ah oo isagoo ah markii ugu horeeyay laga <laughs> <laughs> hirgeliyo <laughs> <laughs> dalka oo dhalin maaraama urur

waxaa lagu qabtay gobolada tajora iyo oboh tartano xagga dabaasha ah oo lagu xulanayo dhalinta ku wanaagsan xagga dabaasha waxaana kasoo qeyb qaatay labaataniyo oo dhalinyaro ah haddaba dhalintani ayaa iyagu ayaa iyagu ah kuwii ugu horre waxaana qeybta ugu horeysay soo baxay tartankani oo mudane cabdiraxmaan cusmaan oo isagu horay uga qeyb qaatay ciyaarihii olombiga ee lagu qabtay dalkaasi